الله نحرسته وكو قلب ذي نكاس وكو انت مديدا كيلا بانا قعنتو كاكتشي حيال كاسو كاكتشي حي إن الله وإنا إليه راجعون الله نحرسته وحا مقالة قبيلة حالي لقود لي مرحون مبارك محمد حسين طيور او اها ويلدان يرا كاسي او دلكي سلو اذيك سدي مدي سراكيش عيدان كبوليسكا اي قبل كقبيلة او مانتو ورباهين تالله هدلي ايا شايقاي ان دلكاسي لو حيراي داد بادان اسلامار كاسينا اي قعان كو ديقلي ياشي قعان تا كو صور ديگان سيدا اي هادال كو ديگان يقوارين تاسي فافاهين كبحيي ايا وحا يرادين وحا نكور بحين ان هدي لها يرادو حالات حالي كدعدي قبلي تبدأن أنكوا بنين دقمدن أنكوا بنين دقمدن ودقمدن بتقليه حتى كحو إياه شفته أبين كيا أنو كهول قال له ما مترتو أنت رأي تحان كاردي دي هذا قش كدي دي ده يصير مر ميسي مو يعني مقالة ومقالة نبتقليه بدل ما هي إنه لباتو حليته أي عبارة طبعا كي أنا جا إياه تليها سي أي دي دي هول قلين تيجي كل سراكيش أنا والله غيب تفردنا يعني كييجي فرانت دي أي ورسو قاري warkii ba ino soo gudbiye wax ilaadeen dhalinyar ba meel halkaas saddex dhalinyara iyo nin gabadh meel seesa ay wada fadhiyaan gabadh wada sheekaysanayeen ay saddex dhalinyar ay damceen ay ku bayreen saddexdi dhalinyarta ahayd iyo ninkii way isku dhaceen way murmeen muranki wuxuu keenay in gacan la isku leeyo gabadh gurigooda meel aan ka durugsanayn oo u dhaw yey wiilkii gabadhu ay fadhiyeen saddexda dhalinyarta ba soo agmartay siday noogu warameen gurcad hore iyo balaayo hore anuu kaga maannaan arag laakiin waxay sheegeen iyagu ka dhintay maahay labadii hadhay in meesha markaanu maraynu dabacna galay oon dhalinyarta labada in ka ayata fadhiya meesha uu dabacna ga galay oon isnuuna magaalada ma ka qaadataan sidii dhalinyarnimu bay noo gashay deetana ninku uu nala dagaalamay dagaal baa dhexmaray bini aadamku markuu cadhdo wax gacantiisa ku jiro ku dagaalama waxaan la dagaalantay laba dhalinyaro ayaa isaga qabsatay isaga laba qabsatay saddex bay ahaayeen laba isaga qabsatay labadii haysatay ayuu deysna awoodiisa uu isticmaalay waanu xaraaqay hubkii uu haystay uu isticmaalo midii ahay mididii buu markaa midna xuurtu ku hayay kii kaluu dhabarka ka geliyay laba goor allahu naxariisto wuu ku galbaday ninkaas uu ku dhintay midida kii labaadna gacantu kaga jeexay halkaas uu kaga jeexay lix qodob buu dhaqtarku tolay isbitaalkaan isna ugu tagnay lix qodob buu halkaa laga tolay isna isbitaalku yaala kaasna ciidan baan ku ilaalinaya allah uu naxariistay marxuumka kalena uu dhintay waanu ka daba tagnay waxaanu raadac tagnay cidii gacanta geysatay tobankii barkiiba gacantaanu ku dhignay eedaysanihii ninkii ninka dilay midida ku dhiftay gacantaan ku soo dhignay saddexdii labadii ka dhintay maahay labadii la socotay weelka waxayd ka dhintayna labadiina gacantaanu ku soo dhigno midna dhaqtarkaan ku qabannay midna magaaladaanu ka soo qabannay inantiina kala fadhidayna waanu soo qaadnay iyadana oo kulli markhaatuu noqon doonta iyadu iyadnaanu soo qaadnay cadeymihii aanu ka qornay afarta nool ee gabadhu ku jirto isku mid bay noqdeen isku mid meel keliya kumay kala baydhin hawshaasi ilaahay baa sidaa noogu fududeeyey saacadda wal dhegeysan kara haddii kaa dhaawaca nidaamka sharciga saamaxo nidaam baa jiro oo waqti deeda cod la dhegeysan kariy waqti kale kala jira wixii dhinaca sharci aan ahayn boliis ahaan kiiskaas waa naga dhan yahay marxuumka dhintay waxaanu leenahay ilaahay hooyadii iyo ehelkii soo samariyay meelaha ka siiyo dil baa dhacay dilkaana waxaa geystay kolley waxay ahaayeen ilaahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun waxay ahaayeen saddex nin baa weerar tagay oo nin gabadh meel ku hayay maartay la sheekaysanaya bay markaa weerareen abaareen kolley waajibaadkii dee arrintii qadarkii ilaahayna uu dhacay kolley isna dee maartay uu dagaalamay calaa kulli xaal sigaa geystay nin buu dilay ninna uu dhacay sikiriye nuux ibraahim telefishinka c b a gobolka gabiley maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121